dalka Mali oo maanta ah mid ka mid ah wadamada ugu saboosan dunida xasilooni la'aan siyaasadeed afgembiyo shaqo la'aan dalkani caanka ku ah waxa xilli ku noola ninka ugu taajirsan dunida heer uu taajir u ahaa ilaa iyo maanta qof la yaqaano oo ninka ka taajirsan ma jiro ninkani maal qabeenka muslimka ah ee dunida si weyn ay u xusto waa boqorkii hore ee Mali Mansa Musa taariikhda Afrika si guud ahaaneed waxa ay xambaarsan tahay raadad boqortooyooyin aad u waaweyn iyo hogaamiyeyaal cajiib ah mid ka mid ah hogaamiyahaasina waa Mansa Musa waa taliyihii ugu cajiibka badnaa qarnigii 14aad ee galbeedka Afrika boqortooyada Mali Mansa Musa waxa uu caan uu ku yahay taajirnimada iyo sadaqooyinkii uu bixin jiray waxa uuna taariikhda dunida uu ka galay in uu yahay qofkii ugu taajirsanaa dunida boqortooyadii Mansa Musa ee Mali waxa ay ahayd boqortooyo ku taalay koonfur bari galbeedka Afrika ilaa Mauritania galbeedka saxaraha ilaa Senegal wadamo dhowr ah oo kala duwan ayuu furtay Mansa Musa tanina waa waxyaabaha ka qayb qaatay in ilaa heerka uu noqdo qofka ugu taajirsan dunida Mansa Musa dhulalkani uu furtay dadkii ku noolaa isaga oo qaab nololeedkoodii aanan waxba ka bedelin ayaa waxa uu u sameeyay nidaam federaal oo kale oo bulshada deegaankaasi iyaga un dhexdoodii ay isku maamuli karaan tanina waa waxa ugu weyn ee lagu tilmaamo in Mansa Musa uu kaga hortagay in xukunkiisii dadka ay ka hor imaadaan dhulalkani kala duwanna nidaamyo kala duwan oo federaal ah markii uu sameeyay waxaa dhexdoodii ka dhex bilowday tartan wax soo saara wax soo saarkanina waa wixii boqortooyada Mali xilligaasi ka dhigay boqortooyo hodana intii uu xukunka uu heystay Mansa Musa boqortooyada Mali waxa ay ku jungtay xilliyadii ugu banwaaqaha badnayd Mansa Musa hantidani aadka u badan waxa uu ka helay dahabka iyo cusbada dahabka ayaa waxa uu ahaa lafdhabarka aasaaska dhaqaalaha ee imbaratooriyada Mali hantidani dahabka waxa ay kordhisay awoodda iyo saameynta boqortooyada waagii Mansa Musa kursiga uu ku fadhiistay kaydka dahabka ee adduunka intiisii badan waxaa laga soo bixin jiray dalka Mali tanina waa mid ka mid ah kheyraadka dabiiciga ah ee dhulka Alle uu dhigay dunida maanta sida dalalka carabta iyaga oo waxba aanan soo saarin waxba dunida aanan ku soo kordhinin lacaga fiqi ah shidaal uu Alle dhulku u geliyay danteedii hodan sida ay ugu noqdeen xilligaasina Mansa Musa dalkii uu ka talinayay ee Mali ayaa ahaa waddanka ugu badan ee dahabka laga soo saaro xilligaasina dadka oo dhan maadaama dahab un ay isticmaalaan lacag kale maadaama aanan la isticmaalin dalka Mali qasab ayay ahayd in uu noqdo dal hodan tanina waa wixii sabab u noqday hoggaanka dalkaasi ee boqortooyada Mansa Musa in uu noqdo ninka ugu taajirsan dunida Mansa Musa waxaa lagu yaqaanaa deeqsinimadiisi iyo waxtarka uu bulshada muslimku u lahaa dhacdooyinka sida weyn Mansa Musa loogu xusuusto waa safarkii xajka uu ku aaday isaga oo 60,000 oo qof ah ay la socdaan heerka hantida uu xajku u qaaday Mansa Musa ay la ekeed darteedii dadka wixii ka soo dhacaa Mansa Musa iyo dadka uu la socdo ayay taajir ay ku noqonayeen waxa ay dadka ay tamanin jireen Mansa Musa iyo dadka uu la socdo ee 60,000 ah halka ay ka gudbaan in ay wax uun lacag ah ay ka baaraan waxaa la sheegaa Mansa Musa markii uu damcay in uu soo xajiyo xilligaasi dalalka carabta kuwa sabool ah oo dhaqaalahoodii xujeeda un ku tiirsan ayay ahaayeen waxa uu Mansa Musa uu ka soo kacay Mali isaga oo ay la socdaan 60,000 oo qof ah geel tira badan 12,000 oo adoomayaala mid walibana uu wado dahab aad u culus oo lagu qiyaaso lacag dhan qiimaha lacag ay wadeen xilliga
toban bilyan oo qiimaha doolanka ee maanta inkastoo qiyaasun ay tahay ayuu Mansa Musa dalka Mali uu kala soo baxay tanina waa lacag aad u yar oo safarka uu ugu talagalay 10 bilyan ee doolar inta uu wadada uu socday waxaa la sheegaa inkastoo aanan la hubin waxa uu meel kasta uu ka dhisay masjid kadibna waxa ay degeen ugu dambeyn magaalada Qaahira ee dalka Masar Mansa Musa dadkii reer Masar kuwa fuqarada ah ee wax weydiisanaya sida uu wax u siinay dalka Masar intii uu joogay lacagta heenka ay badatay ayaa sadaqadani Mansa Musa daraadeedii dalka Masar waxaa ka kacay sicir bar xoog badan waxaana sabab u ah lacagahani sadaqada ee dalka uu ku faafiyay magaaladan saboolka ahayd ayaa isku bedeshay mid qani ah waliba heenka ay lacag ka badatay dalka Masar sicir bar ayaa ka dhacay intaa kadib Mansa Musa xajka ayuu aaday isaga oo kumanaanka kun qof ay la socdaan hantidaasi tirada badan ee uu soo qaatayna waxa uu ku dhameeyay intii uu safarka uu ku jiray tanina waa mid ka mid ah waxyaabihii sida weyn loola yaabay ee Mansa Musa uu ku soo caanbaxay xilligii xukunka Mansa Musa waxaa loo arkaa xilligii dahabiga u ahaa boqortooyada Mali balse dhimashadii Mansa Musa kadib sharaftani si weyn ayay hoos ugu dhacday markii nidaamka boqortooyada khilaaf uu soo kala dhexgalay maanta sheekada Mansa Musa waxaa lagu xusuustaa in ay ahayd mid un ka mid ah waqtiyadii ugu quruxda badnaa ee taariikhda galbeedka Afrika dhaxalkii boqortooyada Mali ayaa weli ka sii jira taariikhda Afrika gaar ahaan galbeedka Afrika hantida Mansa Musa maanta cid taqaanaa inta ay la'ekeed ma jirto balse waxaa xaqiiqa in uu ahaa ninka ugu taajirsan dunida maanta marka dib loo raaco raadadka taariikhda wadamada Afrika xilligii ay ugu banwaaqada badnaayeen waa ka hor intii aanu gumaystaha imaanin ka hor xilligii dadka dahabka ay isticmaali jireen waana xilligii dadka kheyraadka dabiiciga ee dhulka dahabka ay isticmaali jireen iyaga oo kala dhaqana kala midab ah kala diin ah ayay haddana hal nidaam iyo hal maamul in ay ku hoos noolaadaan ayay qaali ku noqdeen maanta se iskaba dhaafee dad kala duwan dad isku midab ah isku diin ah ayaa dhexdoodii aanan is-ogoleyn inay isla noolaadaan tanina labada dhinacba dadkani isdiiday ee isku wada midabka ah qasaaro dhaqaale oo xoog badan ayaa ugu sugan kan la cunsuriyeeyay iyo kan wax cunsuriyeeyayba waxa ay iska nusqaaminayaan iyaga oo aanan isogeyn awoodda ay xambaarsan yihiin haddii ay mideen lahaayeen wixii Mansa Musa hodanka ka dhigayna waa in dadkii ku noolaa wadamadani kala duwan ee galbeedka Afrika inuu isku keenay bulsho walibana hoggaan iyo fikir cusub kuma uusan qasbin sida ay u noolaayeen ayuu bulsho walba ku dhaafay dadka inta badan waxa ay kacdoon ay sameeyaan marka ay arkaan quwad cusub ama dadkii ajaaniib ah in ay bannaanka uga imaadeen balse isla bulshadii uun marka ay wax una hagaagsadaan awoodda dadka oo dhan ayaa midooda si kooban dalka Mali xilligii Mansa Musa waxa uu ahaa xilligii ugu fiicnaa ee dalkaasi uu soo maro masaajida goobaha wax lagu barto culuumta noocyadeedii kala duwan ayuu dalka Mali uu u hormariyay magaalooyinka Mali sida Timbukta waxa ay caan ku noqdeen xarumaha sayniska farshaxanka iyo dhaqanka waqtigaasi maanta se Mali waa dal sida Soomaaliya oo kale waxa ay sadheer tahay afgembiyad joogta ah in ay ka dhacaan afgembigii ugu dambeeyay ee Mali waxa uu ka dhacay 2020 sanadkii 2013 kuna waxaa lagu xusuustaa dalkani Mali in Faransiiska uu ku sameeyay faragelin militari ah waxa intaa kadib ka aasaasmay dhaqdhaqaaqyo jihaad ah oo loogaga soo horjeedo nidaamka uu dalka ugu socdo iyo sida quwadaha shisheey ay u gumaysanayaan qeyraad dhulkoodii yaala sida caadada ah dhaqdhaqaaqyada loogaga soo horjeedo wadamada reer galbeedka weliba gaar ahaan dhaqdhaqaaqyada ka dhasha wadamada muslimka maadaama angagixiso loo aqoonsan yahay xaaladda dalkuna si joogta qarax iyo weerar iyo dilal iyo dhaqaale la'aan xoog badan dalka Mali maadaama uu ku sugan yahay maanta waxaa loo arkaa Mali mid ka mid ah dalalka ugu xasiloonida daran ee galbeedka Afrika
بونبون كاني اوضانا وحاقو إما ذي مبانكي بلشدا ودنكا أي كوهشين كنواين قيرات كدال كودي أين الدور بذين إن أجنبي أما قف عصب إن أو دحد حاذي أو النقضة دحد حاذي هاسينا بروبليم كأو أبوري إيا بروبليم كبلشدا إياكو حا عصب أو معارضة إن دالك أي كهانا قادان ووحا ودنك اوضان بونبوني سيكوان وحا مانتا دالك مالي كصعدا إسبدل حوق بدن أوكو آدن إن إذا ماذا أجانب تي فرانسيسكا إن دلك أوكا سارو ولو إذا ماذا فرانسيسكا أي كبحين دلك مالي حدنا سياسة دهان سيانان توصهين ولي سامين تأي كليهين إن جبيهان بإلاقات كفرانسيسكا إي ودامدا إلا أفجارو وحاي قادن دون تا وقت آتو دير حلقا سينة وحال لنجينيا بلوشيدا ودنكاسي إن أي حسلوني أي كنولادان